waxaan rabaa inaan akhriyo war saxaafadeed ka soo baxay bulshada gobolka Banaadir caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad ee Janaayo 2018-ka ujeeddo war murtiyeed ka soo baxay bulshada gobolka Banaadir kadib markii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ay dowladda federaalka ay ka waayeen xuquuqdii dastuuriga ahayd iyo matalaadii ay lahaayeen ay ku lahaayeen labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kadib markii dadweynaha reer Banaadir ay sabraayeen muddo fog ayna sugayeen inay helaan xuquuqda ay leeyihiin waxa ay dadweynaha gobolka Banaadir go'aansadeen inay qabsadaan shirweyne looga tashanayo masiirka iyo aayaha gobolka Banaadir waxaa shirweynahaas ka soo qayb galay xubno matalaya 3 milyan iyo barka muwaadin ee ku nool gobolka Banaadir oo isugu jira golayaasha degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada haddaba dood dheer kadib waxaa shirweynahaas ka soo baxay qodobada soo socda kow laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2018-ka waxa ay si ku meel gaara u doorteen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed inuu noqdo 2 sano ee soo socota inuu hayo 2 sano ee soo socota xilka guddoomiyenimo ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho qodobka 2aad muddadaas 2 sano ah ee ku meel gaarka waxaa lagu diyaarin doonaa shuruucda rasmiga ahayd ee lagu dhisi lahaa golaha deegaanka gobolka Banaadir nambar 3 muddadaas 2 sano ah waxaa laga sii shaqayn doonaa maqaamka gobolka Banaadir si bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ay u hesho xuquuqda dastuuriga ah ee ka maqan 4 waxaa sidoo kale la dadargelin doonaa muddadaas 2 sano ah isku duubnida iyo midnimada bulshada ku nool gobolka Banaadir qodobka ugu dambeeya ee nambar 5 waxaa sidoo kale laga sii shaqaynayaa horumarinta adeegyada dadweynaha sida nabadgelyada waxbarashada caafimaadka iyo wixii la mid ah gunaanad sidaas daraaddeed wixii maanta ka dambeeya oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2018-ka mudane Taabid Cabdi Maxamed uu yahay guddoomiyaha la doortay ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho isla markaasna ah hoggaamiyaha sharciga ah ee matalaya bulsho weynta ku nool gobolka Banaadir laga bilaabo caawa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed wa maasantiin.